dowladda dalka Iran ayaa war cusub ka soo saartay diyaaradii rakaabka ahayd ee Arbacadii la soo dhaafay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Tehran ee caasimadda dalkaasi, taasoo laga lahaa dalka Ukraine. Telefishinka qaranka Iran ayaa goor dhaweyd baahiyay inaanay si aanu la kaca lahayn ay inuu u soo ridin diyaaraddaas isla markaana ku dhacay gantaal si qaldan loo riday. Sidoo kale murtiyad ka soo baxay militariga dalka Iran ayaa waxaa lagu sheegay in la aqaami doono ciddii mas-uulka ka ahaa falkaasi. Madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxani oo sidoo kale ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay inay ka qubmeen doonaan qaladkani, kadib qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa. Diyaaraddan oo noocyadu ahaa Boeing 737 ayaa waxaa lahayd shirkadda duulimaadeed ee Ukraine International, waxaana saarnaa 167 ruux oo isugu jira rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo shirkaasi ku geeriyooday. Arrintan ayaa ku soo aadaysay iyadoo xiisad ka dhaxalaysan tahay Mareykanka iyo Iran, taasoo cirka isku sii shareertay kadib markii la dilay Jeneraal Qaasim Suleymaani. Iran ayaa dalkaasi ka buleeday duqeymo ka dhanaa saldhigyada ciidamada Mareykanka iyo xarumaha uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Maxamed Badri Maxamed Maxamed, Soomaali Telefishinka Caalamiga, Star TV.